I'm talking about Hajj. These are the Hajjs the students made in grade 4. The subject is Islamic studies. Sirin waxa ay ku jirtaa fasalka 4aad ee dugsiga hoose. Waxa ay ku dhalatay dalka Canada. Waxa ay dhigataa Ottawa Islamic School oo ah macad diini ah oo 185 ay dhigtaan carruur Soomaaliyeed halka ardayda kalena ay yihiin dad yow kale balse muslimiina. Sirin Allah xifdiyo Ilaahay ha ka dhigo midii anfacda dadkeeda, diinteeda iyo dalkeeda. Waxa ay farshaxan cajiib ah iyadoo adeegsanaysa samaysay sida aad u jeedaan sawirka Kacbada. Waa gabar runtii aad u da'yar, bal ha inoo sheekayso Sirin. People who go to Mecca, they do tahara 7 times they're walking around here. Prophet Ibrahim and his son Ismail, they made Hajj. They made the Kaaba. Dalka Canada waxa aad loogu dilaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, qaar maandooriye isku dila, qaar kooxo isku raadsada iyo qaar ka saaqiday waxbarashada. Intooda badan waxa ugu wacan wadciga meesha ay ku nool yihiin. Haddaba dhanka wanaaga wax badan baa jira oo aan warbaahinta dalkaasi sheegin, kuwaas oo ah dhalinyaro waxbaratay oo aad u wanaagsan. Tusaalena waxa uu ah dugsigan uu magaciisu yahay Ottawa Islamic School. Waxa uu ku yaalaa magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Wuxuu ka kooban yahay barbaarinta ilaa fasalka 12aad. Maamulka ardayda iyo waalidiinta Ottawa Islamic School ayaa u dabaaldegay sanad guuridii 20aad ee markii la aasaasay iskuulka iyo dufcadii 20aad ee ka qalin bedelatay iskuulkan Islaamiga ah. Maanta waa maalin aad iyo aad igu qiimo badan. Gabadheyd ugu yareed ayaa alxamdulillaah maanta graduationka ii soo bisay. Even I'm losing to speak. Graduationkan sidii ugu maaragtay qiimuhu igu fadhiyo. Afarteeda caruurta ah waxay ka baxeen Arrow Islamic School. Alxamdulillaah. Aad bay igu tahay farxad weyn inaan maanta joogo goobjo ahay sanad guuradii 20aad laga graduate garoobo Ottawa Islamic School. Anigana anoo imika ka maqnaa 2 sano ka sii maqnaa. Farxad gaar ah ii sii tahay inaan maanta ka qayb galo farxaddan weyn ay ka graduate garoobeen ardaydii sanadkii 20aad maxay tahay u graduate garoobeen. Waxay u tahay farxad weyn community-ga Soomaalida dhammaan. We're very honored to be here for the graduations of our children. Alhamdulillah, we give thanks to Allah for this very blessed school, this very great environment where our children can learn in a very healthy environment. They're not subjected to all the poison and all the bad influence of today's dunya. Qalinjibinta wiilkeenna qaaliga nagu ahaa Nabiil Xirsi Rooble oo ka qalinjibiyey dugsiga maaragtay Islaamic Ottawa Islamic School year 2023-2024. Haddee waxaa Ilaahay mahadiisa in ninkaanu oo maaragtay iskoolkaas ka qalinjibiyey, iskoolkaasoo aad u qiimo badan bulshada Ottawa maaragtay Ontariana aad ugu qiimo badan. Waxaa meesha oga hambalyeynayaa Ottawa Islamic graduation of Ottawa Islamic School 2024 gabdho iyo wiilal maasha Allah, iyo waxaan kaloo u hambalyeynayaa iskuulka oo maanta 20 years sameeyay sanad guuradiisii 20 years of high school ahaaday. Marka waxaan u mahadcelinayaa dadkii iskuulkan aasaasay ee kow bilaabay. Maanta waxay noo tahay maalin weyn, mahadda Ilaahay baa iska leh. Inta ka dambaysana waxaa iska leh dhallinyarada maanta qalinjabinaysa. Maanta aniga aadan emotional u ahay. Nabiil Xirsi meesha uu maanta joogo, meel ka dheer inuu joogo ayaan rajaynayaa. I don't know how to say. Ilaahay ba hadda ha gaarsiiyo asagana meel ka dheer inaan guuriyo aan rabaa. Haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay ha igu simo insha Allahu.
maanta halkan waxaan u joognaa inamadii ka graduate gareynayay high schoolkii Islamic school inankaygii weeye waa curadkii maasha allah he is graduating today so waxaan ku leeyahay congratulations amin congratulations dadkii ka soo qalinjabiyay iskuulka maanta alxamdulilah halkan waxaa lagu soo gaaray khayr iyo nicma lagu soo gaaray ilaahay baana soo gaadhsiiyey 20 sannadood oo iskuulku soo shaqaynayay islaamic iskuulka wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa support la wada siiyo oo lays caawiyo aad iyo aad baan islaamku halkan ugu badan yahay waxaan u baahanahay dhallinyaro soo baxda shaqaysata waxbarata muuminiin noqda ilaahay subxaana watacaala kalaaska maanta soo baxay ilaahay khayrkooda hayna siiyo waxaan ku leeyahay mabruuk to all the students all the parents for all their hard work congratulations mabruuk ilaahay di barakeeyo may allah bless you and protect you and I would like to say when you go out into the world they say usually go out into the world and do well I say go out into the world and do good inshallah biidhnillah soomaalida ku nool dalka kanada gaar ahaan waalidiinta ayaa soo fahmaya muhiimadda ay ubadkooda u leedahay barashada diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo sidoo kale akhlaaqda wanaagsan ee looga baahan yahay in jiilka muslimka ah lagu barbaariyo. Maxamed Soofeysan, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.